أها ومركلة iyo silsiladii taariikhda gashay oo maraysa marxalad car iyo wir isla markaana cirka isku sharxay ninka eraygu haadiya gardarrada yaqaanay hadalkiisu godan yahay garashada saboolka garaadkiisu maran yahay goobta uu istaagiyo halkuu galin ku nool yahay gacalkiisu ifaan iyo gabanka laba jira isma garasho dhamaan wagareey waa la yaab waa weerar suugaaneedkii ugu cuslaa ee ebid ka yimaada dhanka iyo boosaaso oo horey loogu yaqaanay kalluun gurasho iyo hawlo kale ayaa maanta boorka iska jaftay soona kortay masrax suugaaneedka silsilada gaban laba jira waa qaybtii sagaalaad ee silsilada waxaan guul ku qorin orod lagu magaalo waxayna jawaab u tahay heestii gardarrada ka waanto ee ku luuqaysay xidigtii codka baxsaneed ee saarakiin waa murtidii abwaankii weynaa ee reer boosaaso abwaan halac oo hadda ka hor sugaan culus ay rag badan isku garaaceen ayaa heestana laba dhaxtaal raaciyay taasoo ka qaafiyo duwan dhammaan heesii hore aynu soo marnay haddaba laba dhaxtaalahan oo iska hareer maray hal xiraarihii miiska saarnaa ayaa wuxuu araxda ku dhuftay abwaankii burco ka soo geeraaday abwaan muskal halac oo faanaya wuxuu yiri alla ilaahay guulaamow murtida waad gabiseen hal abuurka goonka sina laguma gaare sugaanta gadabkiyo ka ilaasha gocandada waxa qaybtan inoo hagwalin doona xidig ka soo kaahay dhanka bari iyo buuho waa alfanaan jaylaani labdawi xidigan reeb buuhoodle oo laga yaabo qaar idin kamida inuu wajigiisa ku cusub yahay ayaa wuxuu idin soo xusuusin doona waayo iyo hobolladii hore xidigan oo weli ku raajooga geeyada lagu hardamay ayaa isna wuxuu yiri gabanka hadlaayo ama geeli soo celi ama gacalo nookeen ama gaabso erayada gumcu ku leefilay darwiishkan gantaalada soo gingimaya ayaa ku sigtay inuu haamada jaro inantii yareed ee maalmihii la soo dhaafay hargeysa ka soo haystay dhoola tuska iyo digniinta halistana bixisay balse uu weeciyay dhanka iyo burco iyo abwaan muskale isla markaana ilkaha kalbad kaga siiyay maalmaha soo socda waxay ka dhaxaloosan tahay jigjiga iyo boosaaso waxaana loo badinayaa in boosaaso gabi ahaanba badda cas lagu dari doono laxanka iyo musiga waxaa horay ugu tiiqtiiqsaday jin ishumi iyo hayno ka talafaajo waa soo saaraha silsilada cabdi askari tiib oo idin leh barrigii la isla soo dhaaf haatan badda la isla jiiraya xajadii guracantee guddi loo xil saariyo karcadaagu geli jiray nimankole aabi tegin sokan yidhi anaa goyn xajadii guracantee guddi loo xil saariyo karcadaagu geli jiray nimankole aabi tegin sokan yidhi anaa goyn waxaan warka leeyahay allayla gulaamow murti waad ka kabiseen hal abuurka guunka sina laguma gaadheen suganta gadafkiyo ka ilaasha gocondhada waxaan warka leeyahay allayla gulaamow murti waad ka kabiseen hal abuurka guunka sina laguma gaadheen suganta gadafkiyo ka ilaasha gocondhada ninka eraygu hada gardarrada yaqaane hadalkiisu godan yahay garashada saboolka ah garaadkiisu maran yahay goobta uu istaagiyo halku gelin ku nool yahay gacalkiisu hiifaan iyo gabanka laba jira isma garasho dhamaan ninka eraygu hadiya gardarrada yaqaane hadalkiisu godan yahay garashada saboolka ah garaadkiisu maran yahay goobta uu istaagiyo halku gelin ku nool yahay gacalkiisu hiifaan iyo gabanka laba jira isma garasho dhamaan
gacaliyo nasteexaa guri lagu yagleelaa lama simo gayaankeed inta gudka fiidhatana iyadoo garaad wacan ugu garaad wacan gacaliyo nasteexaa guri lagu yagleelaa lama simo gayaankeed inta gudka fiidhatana iyadoo garaad wacan ugu garaad wacan gudahan dalkoo idil gabadhan ka goobe godaya tagdheeriyo gurya sama hargaysiyo goyaha nugaale gobolkii sanaag iyo solgeli ahaantee gudahan dalkoo idil gabadhan ka goobe godaya tagdheeriyo goya sama hargaysiyo goyaha nugaale gobolkii sanaag iyo solgeli ahaantee gogolaanu dhigay gacalkeedi siiye gunya badan ka bixiye gamaankiina raacshe gurmad caashaq may noqon gabanka hadlaayo ama geeli soo celi ama gacaala noo keen ama gaabso ereyada gumucayuu ku leefine gogol aanu dhiga gacalkeedi siiye gunya badan ka bixiye gamaankiina raacshe gurmad caashaq may noqon gabanka hadlaayo ama geeli soo celi ama gacaala noo keen ama gaabso ereyada gumucayuu ku leefine